taleeyahatareeko xigeenada ee dhamaan saraakiisha aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin soo dhaweynta iyo macluumaadka dheeriga ee aad naga siiseen ciidanka booliska soomaaliyeed maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ugana mahadcelinaynaa waa mahadsantihiin dabcan sida taliyuhu tilmaamay waajibaadka ciidanka booliska soomaaliyeed iyo sidii muxuu ahaay lagu sharaxay bandhigiiba waa la garanayaa wax oo macruuf oo la yaqaano waaye ku noqon mayno duruufaha la sheegayna waa dhab laakiin waxaan rabaa inaad ii sheego ciidanka booliska soomaaliyeed bas u gaar maah xaaladda dalka iyo dalku meesha uu marayo dhan ayaa sida ah cid dowladnimadeena ka tirsan oo wax allaala iyo wixii ay rabtay haysatahay ma jirto rabitaankayna inaan dowlad xoogna noqono oo aan dhibaatada ka baxnana rabitaankeenu waa badan yahay awooddeena dhaqaalena weli waa yar tahay marka taasaa keenaysa in maxaan ku yihaahdaa gaabnaan iyo maqnaanshiyo iyo wixii loo baahnaayoon la arkaynin oon lahaynin iyo inay timaado aada iyo aada ayay culus tahay oo xun badan tahay dad howl loo diray oo wixii ay ku shaqayn lahaayeenna ay ka maqan yihiin waa caqabad weyn waaye oo maxaan ku yihahda aan sahlanayn in howl lagu diro howl weliba aada iyo aada u dhib badan haddana wixii ay u baahnayd howshaas in lagu qabto haddii ay tahay qalab iyo haddii ay tahay dhaqaale iyo hadday tahay ub intaba ay dhiman yihiin ama sidii la meeshii raba aanay gaarsiisnayn waa caqabad jirta waa fahmayna waana dadaalaynaa insha allahu in uu taliyuhu siduu sheegayey bajetka dowladda soomaaliya in uu kabargareeyo ama ku filnaado amniga duruufaha aad sheegateen ciidamada qalabka sido afarta ciidan oo qalabka sido dhammaa sida yaa duruufuhu ay ka yihiin booliska sida uu sheegay muxuu ahaa jenaraal bariise iyo jenaraal axmed iyo shuruucda waa run waa qadiim laakiin ilaahay idinkiis hadda xukuumadda cusub ee la dhisay si gaara ayaa loogu xil saaray uguna sii kormeeri doonaa in dalkaani dhinaca sharciyadda laga dhiso dowladnimo sideedaba waa sharci lama kala adka lama kala xoog badna lama kala micno badan laa laakiin sharciga unbaa lagu kala cadadya lagu xoog badan yahay booliiskuna waa hay-adda u xil saaran sharciga inay ilaaliso oo muwaadiniinta ay ku ilaaliso sharciga danahooda ilan sharcigu wuxuu ka turjumayaa danaha dadka iyo sidii loo ilaali lahaa marka inaan muxuu ah hay-addii ilaalinaysay oo danahaas ilaalinaysayna waa booliiska dadka inaan lagu xadgudbin xuquuqdooda ay muwaadinnimo ay leeyihiin inaan muxuu ahay lagu takrifalin iyaguna aanay muxuu ahay ku takrifalin xuquuqaha kale ee jira iyo nidaamyada kale ee jiro marka labada dhinacba ilaalmadooda waa sidaas booliisku waajibaadkiisa marka waad garanaysaan dad waaye arag oo aada iyo aada u badanaya meesha jooga ciidanka booliiska soomaaliyeed magaalada muqdisho booliiska federaalka meesha hadda ugu firfircoon yahay oo joogo magaalada muqdisho waay magaalada muqdisho shaqada taalla iyo amniga yaallaahay booliiska component ama qeyb asaasi oo aada u muhiimsan u ka yahay shacbigii dadka la macaamilaayo ku dhex jiro oo ka agdhow oo la jooga booliiska waaye waxaan rabnaa arrintaas in loo dhiifaanaado taliyaha iyo taliyayaasha dardaarankaygu wuxuu yahay booliisku cirka noogama soo degin wiilasheenna iyo gabdhaheenna soomaaliyeed ee beledkan ama ku dhashay ama joogay ama ku dhaqmay waayo gacmo daahiraha wax daahiriya booliisku hadduu daahir isagu noqon waayo waxba ma samayn karo booliiska waxaa la rabaa inuu daahir noqdo haddii uu daahir noqon waayo waxba ma daahiri karo
إحدى لوشكا بلايدا وحا عند فلي حنتيس من موغان ديري بوليسكو حنتيس من بوغان سراكيش أسكري دولمان قرد لغا قرد دارية أي أدار تاين إنو باهاية أو وحيكوف اللي أونا هايسن دكتورنا ودوب جيسورا واحد شيء يسوح كمجرانا ديليرا وجيسانا يا لك شغاليك قوانتا شغاليك قوانتا أسكرت سراكيش هجامي يا لاتهين أسكري عادي ما يهين سركال هجامي وامح وانين كوح دادا انت إلا إكادان با أما سيدي تشاينا وكالا هل بليان إبرها آهدين أما محاوة هاي أولوك بوليس كسو ماليات كتر سار أما تريسال بيك بوليس آهدو هجامي آهدين أنا دادا هجامي دادا أمر كاية دراديس أكو أنا أكسنانا يا أما كوحو ماني أمر أدو أد بحسين أيا قفنو كو نورانا يا قفنو كو لمانا يا أما دباتي أقليا أيا قف عدالة كويري يا قفنا عدالة درر كو ترسانيا إنا مركا عن داد كلام عن كو مبدأ أقوين السوشيولوجي يعني علمي بلشدة أقوين وامح علاقات وارلش قفك أذيك يا أسيق علاقات كينا دوح ماضو واحد دنبو إليها جاي كرمجران واحد دنبو سكست وأمر سكست أود وهاو لكن واحد إليها جاي مجران إنه كاح على دايستو يالو حرن يالو جناحن يان درجة محاو لها قادر يان برموشي كسوس عضو دل عادة سوس عضو يان لغا ريبن وحبلا منو يسيرا ورقابا وحد هاي ستفسير تقعد هاي ستو يان تاريو عدو كلا در يان لغا قادر بابورك لغا ديكن كس الشدالك لغا قوين وحاس انو يالو ورقابا بنا آدم كسيدي سبا عبسكو مشاقيو عبسكو شاقين تب بنا آدم كوا تمبرلي انت عبسيدي جرتوان افر لا تقسع عنا مدو تاني وادير لي دادك او دير لي شأنك أقول هذا إن بريهم ولا إيمانا يا لكن إن لقي ما ذا هي بوليس كإن سلك وحتى ويل ك أما قبل ده بوليس ك جد كتاعه هو يدا صار ما هذا دالمان يسوق بكارة وسعت مركي وجدو أنا حق يسوق هذا بل أنت أسكر بوليس تاعي بل حق مر استراد يا إن برايا تاعي كقبصان أنت ترى أنت وعرتي كسي عرتو لا بد أرمودا إذن تام بوليس كسوق ما ذا وكفان جري هذا إنه جوبي إن كلام أوجي أو ترافيك أهجر أو أثينك قلبي على ديجن. والله ما الله ما حريص. دبك يقول شغالة ينتج دبك والبعام وواحد. بوليسكو يكون في الجنة أسوأ إسلام ويا الأقرب كها يجيك قد بسيني. يا أنت لا صار صورة بوليسكو ما يقول إنك في الجنة. أسوأ قرب كها إسلام تجيك قد بسيني. يا صور رقاق هذه صور كاسة بوليسكو مركز مركز أي. شغلوا أي من أي كسب بندق جري أسسك بوليس كو أنتاس قفت لباتي سأقول عبس أمنية هاي توقع دعي والله قشق شعر عوض سقط دعي قبل أنا أي فورتي عوض سقط دحاش الملك دعي سقف محوا هاي لباتو ليك بحا أنت اللي ربع أطن وأنتاس وتاني هاي محوا هاي أسكري جم محوا هاي بوليس كا أنتاس وحاقو دير وحال يري مهمات محيا هراء هراء هول قبا هوار مقبس هوار مقبس حوالها ملك الله شبه يقفك هراء وكل عليو كلا ريبو أفر بمر شلب بمر سود دايس الدرك وقدامه يا هرت هول قبا نبو قبا يا ميف أو منو بي وجد علني ما أنتوا مور تاجي يا ما أنتوا رني على كوايا بوليس كسيدا سوايا هول نوا قبا هوار مقبس بوليس كي وقال ليه مد بوليس نعيب يشرع نعيب قبانا بوليس كوان نعيا مد مالن ان اسكري بوليس او حميين بوليس كوان نعيا اسكري الصوماليقا بوليس الصوماليا دا نيلا جعليا انو نغلال الرباء دا دينا ماشفة دا حجار مركو لكا درجة دا هايستا انو هايستا او مالي ماي مركو مانتا فرصدا دا هايستان نال برنان او ان داد بادني او نجوغن او اد كبولالي كرتان ياد جوغتان daqan keenna halas dad wax aan sheegayo dhan dadka ay ka soo roodo adiga waan ninka xafiiska fadhiye ee sarkaalka ee hoggaanka jooga ee taliska joogay dadka lama macaamilo haayo adiga oo hawshaada kala fududeeyo laakin dadka dadka hortagayo adiga waan taliyaasha saldigyada waan iyo de kooxaha khaaska marka loo baahdo laakin qof mugay dhibaato gaarto meesha soo aadayo wax waaye
saldhiga waay oo soo report gareynaayo meeshaas waay meeshaan rabay inuu baxo waxaan rabaa taliyaha sida loo sheegay soomaaliya iyo adduunyadaba soomaalida shal maaha dhibaatooyinku shal waa yaraayeen dembiyadu waa yaraayeen dadku niyadoodu waa sameen oo qof dembiilaa iyo qof dembi laga gala unbaa la ahaanay amni darana ma jirin hadda maanta ninkula nin iska socdo ul wata hadduu u bata ama toori wata ama warad yaa shalay booliiska ayla dagaalamay ayagoo booliisku qorisito marka booliisku waa sidaas sida taliyuhu sheegay waxna waa crimes ama dembiyo nolol maalmeedka la socdo mujtamac kastoo isku yimaado meel isugu yimaadaba ka dhexdhaca waxna waa wax gaar ah oo marka crimeskaasi maanta o dhan un waad la diraysaa qof qof dharbaaxay iyo qof qof dilay iyo mid mid kale deyn u haysta iyo mid maxaa kula baabuur baabuur kale ku dhacay iyo ilaa yowm diin waa wax hadda oo halasoo af jaray ha dhammaadaane mar dambeyaan la arkin la leeyahay maaha laakiin waxaan haysto kuwo caqabado ah oo aan xal kale lahayn daaweyn kale aan lahayn in la jaro oo la baabi'iyo oo la waayo ma ogiye aan meel kaloo ka sokayso aan ugu xelin waa arrinta argagixisada argagixisada dhibaatadeeda in la tirtiro waay waa la tacaalnay waa soo yaraynay sanadkii hore dembigii dhacay sanadkaana ka yar kan waxaasoo dhan waa wax fiican laakiin dee wax oon xalinaya maaha muraadka ciidamada qalabka sida waajibka ay leeyihiin markay ay timaada argagixisada waa baabi'inta argagixisada waxaan soo jeedinayaa mujtamaceenna inaan darsno qaybihiisa dad u gaara qayb walba inay booliiska ay ka dhex shaqeeyaan waxaa ka mid a haweenka haweenku macquul maaha inay nin inta soo hor fadhiisato dhib kasto ay qabto ay shu-uunteeda gaarka u sheegto shu-uun gaarayna leeyihin dhibaato gaar ay qabaan taargeday u yihiin dadka xunxun oo maxaan ku yihahdaa ragga xunay dhamay taarget u yihiin haween ahaana loo taarget gareya tabartaa lagu ciilaa oo waa la dilaa waa la ciqaabaa waa la waxeeyaa dhibaataa la marsiya waa la abuse gareeya inay inta timaaday sidii loo abuse gareeyey ama loogu xadgudbay nin inta hor timaaday ay u sheegto ay bitafaasiil ugu sheegto macquul maaha wax unbaa ay meelay gaaray aanay sheegi karin oo inay aamusto ay ku qasban tahay ama inay waxaas sheegi karin ama ha ooyso ilin ha ku muujiso ama muxuu ahayse un meelay soo gaaray gabar kale laakiin markay u sheegayso oo ay ka dhageysanayso oo haddii ay ooyso la oyneyso oo la caatifoonaysahay gabadhaasi wax walba wax kastoo lagu sameeya baa sheegay waxaan rabaa gabdhaha booliiska soomaaliyeed in lagu soo badiyo waa kow askar iyo saraakiilba iyo saraakiil xigeenba saldhigyadana in gabdho lagu xoojiyo oo ay joogaan inay qori inta qaataan saldhigga shaqada uu soo qabana qabto ma aha laakiin cabashada haweenka inay ka jawaabi karaan meel la geli karaan la fariisan karaan keligood qolka inta xirtaan waraysan karaan qayb kalaa jirta ayadana oo u baahan in oo ayadana taxadir gaar la siiyo waxa waaye caruurta waay caruurtana waxay u baahan yihiin booliiska khaasa markaa gabdhaha marka la yihaha haweenka la yihahdo tababaro u gaara iyo shu-uuntaas waxay ay ku qabalahaayeen iyo howlahoodii wax gaar oo badano yaa jira oon common barashada caadiga aan ahayn iyo tababarada caadiga ah iyo takhasusaadka farsamada caadiga ahn u gaar ah sidee loola macaamilaa gabar victim ah waa case gooni ah sidoo kale caruurta caruurta dalkan aada uma ogin laakiin dhibaato xoog lahasaa caruurtuna de waa biri dadkii dadkan meesha fafadhiyo noqolahay waay oo ku jiro madaxweynaha dadkii biri noqolahay waay marka dad dhibaataysan oo psychological muxuu ahaay defections qabo lasoo abuse gareeyey lasoo garaacay lasoo hadaday lasoo waxeeyey muxuu ahaay dhibaato lagu sameeyey inay biri noo soo koraan ay noo yimaadeen yimaadaan wax macnaa iyo xigmada ku jirta malaha sidoo kale in oo loo sameeyo dad khaas oo takhasusaad khaas iyo tababaro khaas loo sameeyo caruurta ne iyadana waa talo oon rabo inaan ku daro recommendationskii haddaata muxuu ahaay lasoo bandhigayay ilaahay idinkiis dhibaatadana waa ka baxaynaa laakiin dhibaatada dalka iyo guud ahaan haysataahi lagama bixi karo inta shabaab uu nala joogo
marka hadli karno dib u dhis iyo maxaan ku jiraa dekada iyo airport iyo adduunyo qurqurxoon kama hadli karno. 82 kilometer balcad ahaa wadadii la gaarsiinayay, 30 kilometer afgooya ogtihin, weli waa meel dhexe qabyo ku tahay, ma dhammaystirna. Inta qof oo ku dhimatayna waa garanaysaa, oo ajaanib badan ay ku jirto. Maxaan marka ka hadalnaa jidka xamar ka baxa ee laawi cadda taga see loo suubiya, maan ka hadalnaa karinta ka baxa ee maxaan ku iraahday mandheera taga see ma ka hadli karno. Waxaas dekad iyo airport cusub iyo adduunyo cusub iyo aan gaarno waa geeda tan aan marsasaa falaarti salka ku tilaan iska goyno aan fariisanna hadii aan la yiraahay aad iyo aada umaasantihiin guul iyo khayr adii rajay.